doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Barawe ee xarun u ah dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Doorashadan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa xubnaha korjoogtada ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya sida guddiyada xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo gebi ahaantood ku wada sugan magaalada Barawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashada kadib waxaa kuraastan iyo sida ay ugu soo kala baxeen musharrixiinta u sharaxay warbaahinta guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Kursigii ugu horreeyey saakay waxaa ku wada tartamay laba murashax oo rag ah. Kursi nambarkaasna uu ahaa hoob 250. Labada murashax ay ku kala tartamaysa waxay kala ahaayeen murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo sidoo kaleeto murashax Cabdalla Maxamed Shariif, waxayna kala heleen kursigaas. Waxaa ku guuleystay murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi oo helay codad dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 17 cod. Kursigii labaad sidoo kaleeto waxaa ku tartamay laba murashax oo rag ah. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa ku guuleystay kursi nambar golaha shacabka 160, wuxuuna helay codad gaaraya 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 12 cod. Kursigii saddexaad ee maanta aan qabanay wuxuu ahaa kursiga sumadiisu nambar ay tahay hoob 173, sidoo kale isagana waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, waxayna kala heen sida tan: murashax Cabdifataax Cabdullaahi Caraay wuxuu helay 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 16 cod. Kursiga afraad ee aan qabanay maanta wuxuu ahaa kursiga sumadiisu nambar ay tahay eber 80, afka qalaadna lagu yiraahdo hoob 080. Labada murashax ay ku kala tartamayay waxay ahaayeen sida tan: Aweys Xuseen Macalin ayaa ku guuleystay kursiga isagoo helay codad dhan 76 cod, halka murashaxii la tartamayay ahaa Maxamed Cusmaan Jibriil uu helay 20 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayay laba qofood oo dumar ah, kursigaas oo sumadiisu nambar ay tahay golaha shacabka 155, afka qalaadna lagu yiraahdo hoob number 155. Waxaa ku tartamayay Jawaahir Cadaawe Cabdi iyo sidoo kale Maariya. Waxaa ku guuleysatay Jawaahir Cadaawe Cabdi oo heshay codad dhan 76 cod, halka Maariya oo la tartamaysa Jawaahir ay heshay 14 cod. Kursigii ugu dambeeyey ee lixaad waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, sumadda tirsigiisuna ay tahay golaha shacabka 150, afka qalaadna lagu yiraahdo hoob 150. Waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah oo kale ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre oo helay 85 cod. Cumar Ku-xurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.